kulankan ay warbaahinta ay kula hadleen qaar ka mid ah hoggaanka laga soo doortay magaalada Mombasa oo horkacay sanataha Mombasa Maxamed Faqi iyo xildhibaanka deegaanka Mvita Cabdisamad Sharif Nasir oo ay garab fadhiyeen hoggaanka Somali Community ee magaalada Mombasa ayaa waxa ay uga hadleen sida ay ugu faraxsan yihiin xorriyadiisa inuu dib u helay Professor Cabdulhaab Sheikh Cabdisamad iyo waliba sidoo kale Cabdul Hakiim Saqar oo isna magaalada Mombasa laga afduubtay. Asante. Mheshimiwa Professor Abdulsamad jana pia aliachiliwa. Na aliachiliwa usiku saa tatu. Katika hali hiyo hiyo ambayo Abdul Hakim ameachiliwa. Hiyo pia tumefurahi kwa ndugu yetu pia ameachwa huru. Lakini maswali yetu bado yanabakia. Kwa nini walimshika? Kwa nini hawakumwasilisha mahakamani? Na kwa nini walihujumu haki zake za kikatiba? Gudoomiyaha Somali Community ee gobolka Xeebta Maxamed Ibrahim Xuri oo kulanka ugu horeeyay ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin inuu xurriyad dib u helay Professor Cabdulhaab Sheikh Cabdisamad. Magacyahayga waa Maxamed Xuri Ibrahim, gudoomiyaha Somali Community oo Coast Region. Waxaa maanta inta kula kulanay Cabdisamad Sharif Nasir oo ah MP-ga magaalada Mombasa iyo Senate Maxamed Faki oo Senate-ka Mombasa. Waxaa aad dawladda ugu mahadcelinayna dadka soo noqdeen oo inta macnaha meel ka soo noqdeen Ilaahay baa og, ninkii qabteen Ilaahay baa og. Marka ma naqaana anaga waa dawladda ma dhihi karno, mana dhihi karna macnaha wicid ay tahay ma shay karno, Allahu ya'lam. Waxaan Ilaahay ku xamdunaynaa horta walaalkeen inaan dib u hananay oo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala soo aruuriyay. Annaga 12 habeen hurdideenna waxay ahayd qalow iyo jiif la'aan, laakiin xali markay ahayd 3 saac oo habeennimo ayaa telefoon la isoo diray oo la yiri odiga waa soo galay, waa imaaday. Runtii markaan kuu sheegay ninkaas waa nin wanaagsan, inaysaan ka warqabo ama aan ogaay meelaan iskula soo koronay, isku ejina waan nahay, odeerkayna waa dhalay. Mahadcelinaan Ilaahay mahadcelinayno inaan dib u helnay oo nala soo midoobay walaalkeen Cabdulwahaab Sheikh Cabdisamad. La midoobgaas uu nala soo midoobay baan Ilaahay uga mahadcelinaynaa. Waxaan kaloon rabnay inaan mahadcelinno cid kastoo gacan ka geysatay inuu ninkaas walaalkeen ah dib noogu soo laabto. Awal horta taad shukri baan macnaha waxaa weeye Ilaahay baan ku shukrinaynaa, uma markaa kadib waxaan ku shukrinaynaa dadkii ka qayb qaateen ee doonistoodii iyo wadahadalkii meel alla meel kastaba macnaha gacneeyeen, amay xafiis sekuurid hadday tahay iyo hadday tahay macnaha qeyle ama dad macnaha waxaa weeye dad siyaasi hadday yihiin ama dad magaranaysa kale oo dowladda ka tirsan hadday yihiin. Alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda Ilaahay waana soo ajiibay. Waxaan kaleeto oo aan ku faraxsannahay maanta oo iskugu nimid meeshan, walaalkan Cabdulwahaab waa la helay xalayto, reerkiisi u soo hoyday Ilaahay mahadiis. Wiigi horataan press conference halkan ku qabannay oo aan ka codsanayna dowladda in ninkaas lasoo daayo. Marka waad ku faraxsannahay, waana ku mahadinaynaa. Professor Cabdulwahaab Sheikh Cabdisamad ayaa 12 ka hor waxaa laga afduubtay magaalada Nairobi bartamaheeda, taasi oo cabasho xoogan ay ka muujiyeen xildhibaanada Soomaalida gobolka Waqooyi Bari kasoo jeeda iyo hoggaanka Somali Community ee magaalada Mombasa ku dhaqan iyo qaar ka mid ah bulshada gobolka Waqooyi Bari gaar ahaan deegaanka Wajeer ku dhaqan. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Xeebta Mombasa.